munaasabadan ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada professor jamaal jaamacyare oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka togdheer iyo sidoo kale musharax cabdisalaan maxamed buraale xaaji ibraahin oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada burco kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee u cida ayaa lagu qabtay magaalada burco waxaana madashaasi ka hadlay madax dhaqameed siyaasiyiin odayaal haween iyo waxgarad musharax jamaal jaamac ismaaciil iyo cabdisalaan maxamed buraale waa laba nin oo aqoonyahan ah anigu waxaan qabaa jamaal iyo cabdisalaan inay hawsha u qalmaan guddoomiyahana aad iyo xisbiga cudba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa aqbalka ay aqbaleen jamaal iyo cabdisalaan waa laba nin oo karti leh waa laba nin oo mutacalimiina waa laba nin oo qurbaha ka soo shaqeeyey waa laba nin oo waddanka ku koray faysal caali waraabe iyo ku-xigeenadiisii xusbiga cidda ka joogta goobtan na soo dhoweysay ee soo ixtiraantay iyagana sidoo kale waanu ixtiraamana waan u mahadnaqaynaa iyo cuqaasha kale ee dadweynaha ahayd cid walba leh waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga reerku waa reerkii ugu awoodda weynaa gobolka doorashooyinkii hore inuu ku biyashubtay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka waa uxudi dhammaan abokar axmed waxaan u sheegayaa inay taageeraan labada musharax ee la yidhaaho jamaal iyo cabdisalaan oo ah labada abokar axmed wato weeye guddoomiyaha xusbiga reerkani waa abokar axmed inamadaanu ku kennayna waa inamada ashir raban ee lagaaga soo warramay cod iyo cududbana waanu la garab taagannahay haddaanu nahay beelweynta abokar axmed labadaasaanan isku raacsannahay waa suldaanoho raggani waa rag saxaafiye allow guulehe raxmaankiina u huntayo hiliyahooba hareertan la taagannahay waa farxaaniyo diinku waa foos oo maydaan maqlin jamaal iyo cabdisalaam waa foos wankay ku baxayaan faysalaan guulayso qoyaha lagu qabsado musharaxiinta beelweynta abokar axmed ay keeneen jamaal jaamac ismaaciil iyo cabdisalaan maxamed buraale hambalyaanu leenahay hambalyo loo biqi maayo baarlamaanka maanta fadhiya gobolka togdheer waxaa ugu cod badnaa oo hogaaminayay farxaan gobolka togdheer insha allah maanta jamaal baa hogaamin doona ilaahay waxaan uga baryaynaa musharaxiinta inay ku najaxaan oo ay soo baxaan baynu ilaahay uga baryaynaa xisbigana ilaahay waxaan uga baryaynaa in badan buu samreeyey inuu soo baxaa isna labada xildhibaan ee u sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaanka labada waan idila soo dhoweynaynaa waan idinku hormaliyeynaynaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa isaga casa wajallaah inaynu ogu ankuli soo baxa labada xildhibaan waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay ku guuleeyo xilka ay doonteen reerka abokar axmed waan aqaanaa ilaa hire iyo ilaa guban buu yaallaa ilaa galbeed iyo ilaa baruu yaallaa kuwa loo biqmaay wanbay ku baxayeen insha allahu abdullahi kariim nimankanaan walaalaan nahay aynoo sharaxan waxay u baahan yihiin in maalinta codka la bixinayo la shaqeeyo bilaha ka horori la shaqeeyo la soo saaro iska sharaxayna waa reeraha taariikhda wacan ku leh runtii burco ama gobolkan waxaan u ducaynayaa xildhibaanada halkaa laga soo sharaxay jamaal iyo cabdisalaan guul baan idiin rajaynayaa geesta kale musharax brofesor jamaal jaamac yare oo ku hadlay afka musharaxiintan ayaa u mahadnaqay taageerayaasha waxaana uu ka hadlay qorshaha iyo damiciisa siyaasiga galka xafladda aniga iyo cabdisalaan maxamed buraale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga ucid oo halkaa hortayda fadhiya oo aqbalaad u aqbaleen xisbiga ku soo biirno annaguna iskaga maana soo biirna waxbaanu ku soo kordhin doona insha allah anigoo runtii aanay iga ahayn faan si aan taa idinku xaqiijiy waxaan idiin sheegayaa waddan ka mid a yurub waa swiden leedahay baan magaalo ka mid a xildhibaan degmo ka noqotay laysugu faana maanta waxaan ka helay nolorta ugu wanaagsan oo ah inaan u shaqeeyay dowladda waddankaas wasaaradda shaqadii shaqaale ahayd waa ka shaqeeyay mudan waxaan laakiinse ka doorbiday anoo shaqo fiican haystaan waxaan ka doorbiday inaan jaamacadda burco ku qaato aan ka dhigo voluntary aanaan waxba ka qaadan in macallin ka noqdo maa noqonin waxaa ku xigtay inaan haddana maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee ku yaala hargeysa aan wax ka dhigo isagana intaas ay igu soo celisay inaan idiin shaqeeya doon inaad ka shaqaysta ma rabo dhammaan reer togdheer ucod baan ka doonaya runtii waddankan wuxuu u baahan yahay siyaasadda ku socda in laga bedelo siyaasaddan inama anfici doonto marka waxaynu u baahanay sistemka waddankan inu wax ka bedelo waxaana ku tala jiraa inta aniga karti awoodi lahay siiyan waxaan ka qaban kara ka qabto uma soo doono wax kale marka waxaan idinka codsanaya inay igu taageertaan gabagabadii injineer faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucid waxa uu sheegay inuu qaabilay musharaxiintan ay soo xuleen bulshada deegaanada ay ka soo jeedaan cabdisalaan waxa weeye wuxuu degan yahay maraykan magaalada laydhaho manisota ilaahay baa weyne shirkad aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay oo logisticada wuxuu maamulaa lacag dhan milyanis wax ka badan isagoo taa noloshaa haysta ayaa haddana wuxuu ka doortay inuu sidii awoogii ugu shaqayn jiray burco inuu local councilka ka qayb galo oo idiin shaqeeyo
عبد سلانين أباهن ماها لكن وانين أينغو قبل كتقدر أقبهن أي لوكال كونسل كذا إما لبدينا مشرح لبنو كلا دعم ماها ولبنو أصوت دورتين ولبنو حسب قرط دورتي ولبنو واجبات كودا نقرنا هي عبد سلام هران وأقبلي شمالنا عوان وأقبلي وأنا كم بهالسنتي شمال ودعركتانو وها نرهج إسولة بوجوه وها داتك متكر كها يقف كي ديبده ميش ديبده جوية مقوده جوية ككينا قول ملكنا وكين دونا ملك دل كيما داتك وها متكر كها داتك إسكور injiri madaxda jaaliyada reer Soomaaliya ee Suudaan kamid aha markii dambana wuxuu aha dalku yimi taas oo kale uu shaqeeyay dadu lacag doonayo ila dahab shiil uu ka shaqeeyay oo isiga tagmo Abdusalaam hadda waa taa lagu sheego Abdusalaam waxaan ku jiraa gudidiyada Mareykanka ku jira oo waa nin sameystay shirkad aad iyo aad u qiimo leh weeye isna gurmadku ku jiraa lacag buu soo doonay taa Maxamed Mutan Gabalax Sahan TV Burco.